iyadoo guud ahaanba caalamka islaam maanta laga tukaday salaadda ciid ul adxa ayaa shacabka ku dhaqan magaalada caynab ee xarunta gobolka saraar waxaa ay saaka ku tukadeen garoonka kubadda cagta ee saraar stadium waxaana shacabka magaalada caynaba kala qayb galay tukashada salaadda ciida guddoomiyaha gobolka saraar maxamed cismaan xaaji axmed iyo maayarka degmada caynaba xasan yuusuf aadan ugu horeyn mas-uuliyiintani oo halkaasi ka hadlay iyo qaar ka mid ah culimada gobolka ayaa bulshada ugu hambalyeeyey munaasabadda ciid ul adxa dhammaan muslimiinta waxaan u dirayaa fadliga ciidda carafo awgeed dhammaan dadweynaha reer somalilan dhammaan dadweynaha gobolka saraar waxaan leeyahay ciid mubaarak beeray baa waddada bartankeedii laga beeray gidaaraha ku soo fiday sidaasina bilicdii magaalada waa ku dhimanaysaa inaanu wax ka qabannaan ku talagalsannahay sidaa awadeed dadweynaha reer caynabo waxaanu ka codsanaynaa inay nagu taageeraan iyagoo dhaqaalaha bixinaya iyagoo wixii ku waajibay iska bixinaya iyagoo sanad cashuureedka iska bixinaya si aanu horumarintaa wax uga qabanno dhammaan halka waxaan ka salaamayaa ciidan ciid aluuxa awgeed ummadda muslimiinta ahaa dhammaan caalamka oo dhan kala jooga waxaan kaloo halkan iyagana ka salaamayaa ciidan weyn awgeed ummadda jamhuuriyadda somalilan dhammaanteed nabadda inaynu ilaashanabaynu jecel nahay ilaahayna ugu xamdi noqno ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in ilaahay runtii dowladnimadan inoo adkeeyo inoo barakeeyo bulshadeennu ay noqdo bulsho runtii isdhexgelisa oo horumarka iyo wanaagga iyo caafimaadka iyo runtii waxwada qabsiga iyo iskaashiga runtii iyaguna dee ka qayb qaata sidoo kale qaar ka mid a bulshada magaalada caynaba waxay sanaan hawada u mariyeen walaalada muslimiinta ee kala jooga daafaha dunida iyagoo ilaahay uga baryay inay sanadka sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo waxaan leeyahay intii magacayga iyo muuqayga taqaana ciid mubaarak kullu caam wa antum bilkhayr ilaahay iida niidada hanuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo waxaan kaloo halkan ka salaamayaa labadeeda waalid walaaladay iyo dhammaan asxaabtayda sharafta leh meel kasta ay ka joogaan waxaan hambalyo u dirayaa ku saabsan ciidda barakaysan ciid al-adxa guud ahaanba ummadda islaamka qoyskayga xaaskayga hooyaday aabbaha iyo walaaladay oo dhan mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak farxadda ciidda darteed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ummadda islaamka anigoo ah xuseen axmed cawd sudugii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka saraar madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha qaranka wasaaradda bahda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ka tirsanahay waxaan leeyahay ciid mubaarak asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kullu caam maantum bikhayr taqabal llahu mina waminkum saalix alacmaad magacayga waa khaale shariif halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka caalamka meel kastaa joogto waxaan si gaara u salaamayaa dufcada saddexaad ee shaqeeyaa meel kastaa joogto ciid mubaarak ciid mubaarak magacaygu waa siciid caydid cali jooga xarunta gobolka saara degmada caynaba waxaan ummadda islaamka meel kastay daafaha caalamka ka joogaan ugu hambalyeynayaa ciid ul adxa faamiligayga waalidkay hooyaday iyo walaalahay khaasatan waxaan si gaara halkan uga hambalyeynayaa marwadeeda qaaliga ah waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ehelkayga iyo asxaabtayda ay ugu horeyn hooyaday xaaskayga iyo caruurteeda iyo dhammaan ehelka iyo asxaabta meel kastay joogaan faamiligayga dhammaan halkan salaamayaa salaamayaa ummadda islaamka ciidada awgeed waxaan halkan salaan u dirayaa caalamul islaam ummadda islaamka meel kastay joogaan islaamku meel kastay joogana dadka ciidiga waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciidan caafiya ciidan ciiddeeda lahayn ugu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash gaar ahaan shacabka reer somaliland meel kastuu dhaqan yahay waxaan leeyahay ciida ciid wanaagsan dhammaan ciid wanaagsan